أحدنا دبوا سوء علينا ما يا إن التكنولوجيا سوء علينا إن مسك أحدنا كورينا مد ما أودنا أو تكنولوجيا سوء معين كرنا قف سو مالي أو تكنولوجيا جنرات غرامي أجرا قف سو مالي أو هل قبل ما جرا أب أسمع أوليه وعنا أب واتس أب أو كله جاينا أو كله واتس أب هو جديد زما وحيس ما يستين وح واتس أب أو كلا أو أيها أي كنترولر مد سورة قل ماها ما جاء dasab technology ma cilin karno nolosha iyo wax la socda iyo maxaa raad ay heerka wax socdaan laakiin waxaan sameyn karnaa inaan maskaxdeena korino dadkii markay islaamay ak oo wadanka soo kala koraayo iyo dadku si u koraayaan qayb wax isla socdo koritaan isla socdo wada socdo ma aha qayba koreysa qayba hooseysa qayba meel dhaxa wax ugu fiican waxa waa marka technology ina horta la saaxibno ana aragtideeda shar la arkaa sama facebook dad badan waxay arkaan shar oo balaayo oo ku soo kororta adduunka shar uun baad aqoonsan waxna kama qaban kartid wana socona maxa u baahan ta marka fariimaha la faafinayo iyo sida loo faafinayo adduunka dhan waxa jira wax la yiraahdo yellow pages nimanka way fakareen galbeedka waxay ogaadeen xumaan la deyn maayo dadku xumaan ma deynayaan sidaas awgeed meel la yaqaano diiwaan gashan xumaanta ku sameeyaan cid loo raacdin hal aqoonsado yellow pages maxay ka shaqeeyaan waa gossip waa xanta waa wax hadda youtube and words waa ka qaad ka taaganahay waa hebel ku dhigan waa dagaalkaas waa rabshadaas yellow pages kaas ka shaqeeyaan waa la yaqaanaa yellow pages loo yaqaanaa waxay sheegaan iyo wixii ay soo qoraan wax la fahmayo waa maadaama aanan maskaxdeena ay qasabtahay inaan korino qofba inay kula eg tahay aniga iyo aabbahay waxaa laga yaabaa anaa ku fiican technology-ga anigana waxaa iga fiican wiilkayga sababtu maxay tahay wixii isbedelaya wixii meesha joogayaan shalay waxaan aqaanay 15 sano ka hor 14 sano ka hor messenger wax la yiraahdo oo dhirriiqa iska dab wareega sooma oo saa iska dab wareega maantana aad sugto wiilkayga wax isma yaqaan hadda maxaa soo baxay wax ka sahlan oo loo baahnayn iska dab wareeg iyo inuu cabaar sugto iyo waxaas sidaas awgeed maadaama wixii isan meel istaageen oo saa u soconaayaan anagana waxaan u baahanahay special jaamacadaha ardada dhiganaya maadadan mushaakilkeena waxa waaye jaamacadaheena la rabaa inay fakaraan cilmi kasta oo aan waxba kaa bedeli karin cilmi maaha haddaan inta jaamacadda dhigto oon soo dhammeeyo aan isku dhaqankii la aga war waxba isma bedel inkasta oo la leeyahay PhD qofay gashay rabtaa dhaxta soo qaadatay biyo jiriid qofnimada ka horeysa inaad qof tahay dad tahay wax gasho habka u fakarayso habka uu yahay markaas saameyn leedahay marka technology-ga ma joojin karno waayo annagaba ma jiraneed gareen annagu ma sameynaba abna malihin oo soomaali ma jiro made by somali waxa oo ab ah dhalinyaraha jirta oo hadda ka shaqeynaya inay abab yaryar sameystaan ayagana ab hore loo sameeyay ayay modify ku sameynayaan in la sii hormarsho ama hadda isku adaadinayaan qalabka ayagu ma laha macluumaadka ayaga ma laha taas maadaama wax ay fuuriya naga yihiin horta bal inaysan technology-gu uu sakooye noqdo oo shiiqo isticmaalo sheekh cabdixaye khayr allah siyaasi waa bilaabo waa facebook-giisa waa banaanka mara youtube-kan waa isticmaalaa maxaa dhacaya markaas hadday wax caadi noqoto oo facebook la wada yimaado oo youtube-ka la wada yimaado oo akhyaarta yimaadaan oo madaxdu timaado oo dadka cilmiga la yimaadaan oo culimadu ay yeeshaan blog la yaqaano oo sheekh cabdixaye ku taxan yahay oo 2 milyan 3 milyan ay fulugareyso waa stable noqoneyna akhlaaqiyaadka marka ma jiro qof Soomaali ah oo dambi gelaya amaama naas dadka hortooda qof inta meeshan soo istaaga ama jidka dhex istaaga ilaahay caaya ma jiro dadka wixii xishada ku dambeeyay meeshan waa mushkiladu marka meeshan haddii is culimada imaanin oo dadka aqoonta la imaanin waxaa tagaya dad dhiiran waana joogan oo dhalinyaro ah oo dhiiran oo xoogiina hayaan aqliga hayaan awood hayaan oo dhiiranna awood haystaan inay baashaan isticmaalaan kan waxa uu u baahan yahay malaha sariirtii aanu joogan ku soo qori kara waxa